بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا له كرامة يشرفت لقيمة لمن وبأجوبتان ودي السلام يا وعن هلكي كأن بقاد دون إلهي هدو إدماء إن عشرة ديني تعانها إنو أها waxaan ku guda jirnay boogii 4000 essential english words. boogii salaabad ayaan ku guda jirnay, waxaan soo akhrinay cashirka 11aad. waxaan maanta Allah subhanahu wa ta'ala hadoo raali ka noqdo akhri doona cutubka 12aad ee boogga labaad, bijka 74aad. erayada alaaba aan barannaa cutubkii aan ku barannaa waxay gaarayaan ilaa iyo 20 eray. 20-kaas eray marka macnahooda marka la yiraahdo erayga wuxuu yeelan karaa dhowr macno yeelan karaa, balse annagu akhrinteena waxaan ku macneynaa eraygaas hadba buug siduu ugu taagan yahay erayga. marxaladda buug oo kaga jiro ayaan ku macneynaa eray English ah oo macno badnaan karaa 6 macno, 7 macno, 3 macno, 4 macno, dhowr macno yeelan karaa, balse annaga macnaha aan ka soo qaadanay waa macnaha saxda ah oo buug uu qoray. waa ilaahay hadoo idma sidaasaan wada ogaaneyna cashirkii aan guda galeynaa. waxaan ka bilaabi doonaa cutubka 12aad ama unit 12 word list. erayada nala sii maanta erayga ugu horeeya wuxuu yahay abuse. abuse waa cay. abuse waa cay ama aflagaado. to abuse inaad caysaa someone, qof, or something mise shay inaad caysaa means waxaa loo jeedaa to hurt, inaad dhaawacda ama waxyeelo u geysata dam sheegaad caysay on a purpose, qorshe aad ka leedahayna aad u caysay xanaaq ama kaa keeno ama inaad ka xanaajiso qofkii ahay ha noqoto. ada qorshe un aad ka leedahay inaad u caysay qofkii ayaa abuse la yiraahdaa. tusaale waxaa leeyahay the mean man, ninkii axmaq ahaa. mean axmaq ay ugu jirtaa mise xun macno uguma jirta halkan. the mean man, ninkii axmaq ahaa. abused wuxuu caay his dog eegeysay. when caytintaas waxay dhacday markii it backed uu qayliyay eegii too loudly, kor uu u qayliyay. erayga labaad waa afford. afford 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 kara ama awoodo wa kara ama awoodo yacni maxaa waa in la sameeyo maahe, waa in qarashka shay uu leeyahay uu bixin karo qof ayaa waxaa la yiraahdaa afford. tusaale kabaa u baahatay magaalada aaday, kabi waxaa lagu yeeray $20. 20-kaas dollar haddii aad bixin karto waa afford. markaas 20-ka dollar waa bixi karaa waa ee awoodtaankii maaha inaad shay aad samayn kartay, inaad shay aad dhihi kartaday ma aha. ee awoodtaankan waxaa waaye inaad lacag shay aad bixin karto waay. qaxitaanka waxaa laleeyahay to afford, inaad awooda something shay means waxaa lala jeedaa you have to enough, waa inaad haystaa enough money, lacag kugu filan to be aad ku bixi kartay for it shaygaasi. tusaale waxaa laleeyahay I have been saving, waxaan kiidsanayay my money, lacagteyda ayaan kiidsanayay. so waxaan u keensanaa I can afford si markaasi aan u awoodo to buy, inaan iibsado a new bike, baaskiil cusub saan u iibsado ayaan markaas u keensanaa lacagtida. erayga xiga waxaa waa back. back back waa dubid. back waa dubid dubid. qaacitaanku waxaa laleeyahay to back, inaad dubta means waxaa lala jeedaa to cook, inaad kariso food cunno with heat, kulayl cunno in lagu kariyay shay kulul ayaa waxaa la yiraahdaa dubid. tusaalaha my sister abayadey is a good cook, waa markaasi
كوك في عن أما كاريسو في عن واي شي بيكس وحي كاريسا أما دبتا دلشياس كيكس دولش مركاسي معان بدن أي دبتا إرقى حيق وحوا بين بين ديجرت النوعية دي كلك قد سايار بين لسكير هذا أبين ديجرتو إس أبالانت سيت وإنين درقة دا تاسو إس أجود كوان أكسن تو إيت إن لعونا قاعدتانكو عليها there are وحاجرة many different kinds نوعية كلك قد سا of beans إي ديجرتا تو إيت إن لعونا كندل واشوما كندل واشوما هذا بقى قاعدتانكو عليها كندل شوما إس استيق وأول أف أشاسو أهمر كاسي وكس حبك حبك وحاجرتو لغا السميو شمع حبك واي دا تاسو إس أهمر كاسي لد أون لد دارو فاير دب أيا لغو دارو في اللايت سو إفتينتو أو هيت مسو أكلو لاتو تسالة وحالية هاي وين مركي the lights iftiinkii went out oo tagay ama nalkii uu damay weelid waxaan shidanay some candles shuma ayaan shidanay ama iftiin sanay lit wa iftiin sasho convert urugid way to convert in luruga something shay means waxa way markaasi to change in la bedelo ibt shaygi into the something else shay kale in loo bedelo and tsala waxa leh the man ninki converted wuxuu u bedelay his missed fields dulkiisi ama beertiisi isku dhaciyay sanad wuxuu u bedelay into the garden bear of flowers wuxuu ayuu bedelay ereyga xigo waa debti wa deen debti wa deen qaxitaanka debti deentu is an amount wa markaas xaddi of money lacaga that taaso a person qofka aws lagu leeyahay salaam alle I have not paid aniga maanan bixinin my gas bill bilki markaasi gaaska maanan bixinin I owe waxa lagu leeyahay debt deen tu waxaan ugu leeyahay the gas company shirkadda gaaska ayaan ugu leeyahay erag xiga degrees hoos u dhac ama yaraasho qaatan waxa leeyahay to degrees in la yareeyo something she is to make waa in laga dhigaa it she is less than in year it was before sidoo ahaa tusaale waxa leeyahay hiring shaqsinta more police officer saraakiil markaas police ah has degreesed waxay hoos u dhigtay ay yareysay crime dambiga in the city magaalada ay yareysay erayga xiga waxa waa faulty waa qalad faulty waa qalad qaatanku waxa leeyahay faulty qaladka is a mistake waa qalad waa ka yaana waa isku macno salaam waxa leeyahay markaasi it sheegasi it wuxuu ahaa my fault qaladkayga ayuu ahaa that wuxuu waaye arinka the cat bisadi run away inay baxsato markaasi bisadi qaladkayga ayuu ahaa I left aniga aya fray the door albab I left ana aya bahay the door albab ki open of furan aniga aya waxa ka tagay albab ki furan qaladkayga ayay ku noqotay sida inay baxsato bisadi ereyga xiga waxa way found wa ket ama digal ayaa waxa la yiraahdaa found qaxdanku waxa la found kid ka is amount wa lacag of money is amount wa haddi of money lacag ah that lacag taas oo people that have ilayhin su'aal waxa leeyahay we all dhamaantina but waxaanay gelinay money lacagta into the our club is found ururkeena markaasi kidkiisa ayaan gelinay ayaa leeyahay waxaan ugu dambeynaa beejka 75 ereyga ugu horeeyo wuxuu yahay generous waa deeqsi gacantiisa markaasi ay ahayn mid garabka ku dhagan mid aad wada fidsan ahayn markaasi iska fiican yahay markaasi generous waa deeqsi qaxitaanku waxa leeyahay when someone markii qofi is
generous u yahay deeq sidey iyagu qofkaasi like wuxuu jecel yahay to give inuu siiya things waxyaabo to people dadka wuxuu haysta ama wuxuu markaas awooda inuu dadka si ayuu jecel yahay qixitaanku waxaa leedahay generous man ninki deeqsiga ahaa donated wuxuu ku tabarucay several new computers kombiyuutarro dhowr oo cusub ayuu ku tabarucay tu wuxuun ugu tabarucay our school dugsigiina ayuu ku tabarucay ereyga xiga waxa waaye ingredient waxa waaye ingredient waxaa lala jeedaa waxyaabaha cunno ama shay ay ka samaysan tahay ayaa waxaa la yiraahdaa ingredient. Qaxitaanku waxaa leeyahay ingredientiga is something waa wax that waxaasoo is a part kamid of a food dish cunnada markaasi saxanka cunnada qayb kamid ah waaye. The main ingredients cunnada inteeda ugu muhiimsan ay ka samaysan tahay is waxa waaye in a cake markaas doolshaha uu ka samaysan yahay waxa waaye eggs ukun sugar sokor and flour iyo bur. Insist ereyga ku xiga waxa waaye insist waa ku adkaysi in shay aad ku adkaysataha ayaa waxaa la yiraahdaa insist. Qaxitaanku waxaa leeyahay insist means waxaa la jeedaa to firm in si adag markaasi intelen aad u sheegto people that what to do waxa la qaban lahaa ayaa waxaa la yiraahdaa insist ku adkaysi. Tusaale waxaa leeyahay insist waxaan ku adkaystay dad imikaasi you try inaad isku daydo some of these cookies doolshahan inaad cunto ayaan ku adkaystay waa try yacni halkan waxay ugu jirtaa cunit. Math ereyga xiga waxa waaye math isku dhexyaacsan isdhexdaadsan ayaa math la yiraahdaa. Qaxitaanku waxaa leeyahay math is a condition waa marxalad ama xaalad that marxaladaasoo is not an ahayn clean nadiif or neat ama aan ahayn markaasi mid toosan. Tusaale waxaa leeyahay markaasi heather's room qolka heather was wuxuu ahaa a completely miss mid gebi ahaanba isku dhex yaacsan buugta halkaas iska taallo qalmaanta halkaas yaalan kabiis inta yaalan dharki yaalan gibi isku dhex yaacsan oo aan nidaamsanayn ayaa myth la yiraahda. Waayahay ereyga xiga waxa waaye metal bir metal waa bir metal bir to is a strong material waa walxo markaasi adag people that can use ay u isticmaalaan to build inay ku dhisaan things waxyaabo. Tusaale waxaa leeyahay markaasi steel birta ama bir xadiidka la yiraahdo is a common metal waa birta caadiga ah taasoo is used loo isticmaalo to build in lagu dhismo in lagu dhiso buildings dhismooyinka. Ereyga xiga waxa waa monitor waaye ereyga xiga xukumid inta badanaa dadka monitor waxaa loo yaqaanaa kaab galaas laakiin halkan waxay ugu jirtaa monitor xukumid. To monitor people dad inaad xukunta or things mise shay is to watch waa inaad daawataa them iyagii closely si dhow aad u daawataa. The teachers monitor macalinka wuxuu markaas xukumeeyaa students ardayda when they take tests markay qaadanayaan markaasi tijaabada ama monitor waxaan ku macneyn karnaa daawasho kaba galaas ma dhihi karno monitor waa daawasho. The teacher macalinka monitors wuxuu daawadaa the students ardayda when they take tests markay tijaabada ama su'aalaha qaadanayaan. Ereyga xiga waxa waa abuse waa diidid inaa shay aad diida ayaa waxaa la yiraahdaa abuse. Qaxitaanku waxaa leeyahay to abuse something inaad shay markaasi diida means waxaa waaye to dislike inaadan jeclayn it shaygaasi or act ama markaasi xaqiiq ahaan against it aad ka soo horjeeda shaygii. Tusaale waxaa leeyahay I want to be a police officer inaan noqdo markaas sarkaal police because maxaa yeel I abuse waxaanba si markaasi
aan aad uga soo horjeeda ama aan u diidanay crime dambiyada. Erayga xiga waxa waaye passive, passive, passive. Waxa waa caajisid, caajis. If a person hadii qof is a passive u yimid caajis. They qofkaasi do not take action, ma sameeyo ficilo to solve oo ku xaliyo problems, dhibaatooyin taagan. Tusaale waxaa leeyahay Mercy gabadh la yiraahdo is so passive, waa gabar caajis leeya that she never solves, marnaba ma xaliso, kama shaqeyso her own problems, dhibaatooyinka iyada si gooni ah u haysta xitaa kama shaqeyso wax kale iska badaaya, dhibaatooyin dad kale haysta iska badaaya teedii ay xalisaninba. Quantity waa tiro, quantity waa tiro. Dhacitaanka waxaa leeyahay markaas quantity tiradu is a certain amount, waa cadad markaa si gooni ah of something meshey. Qalitaanku waxaa tusaale waxaa leeyahay I have a small quantity, waxaan haystaa tiro dhowr ah of milk, caana, in my glass, ee koobka ama glaaska igu jira. Erayga ugu dambeeya 20-ka erey maanta aan baranayno waxa uu yahay markaas su, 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 su. Waxa waaye markaasi dacweyn ama maxkamad la korid ayaa waxa la yiraahdaa su. Qaatanku waxa la yiraahdaa su someone, inaad qof dacweyso is to take them, waa inaad qofkaasi la tagtaa ama la tiigsataa to court, sharci ama maxkamad, for something, shay aadna ula tiigsataa wrong oo qaldan they did oo kugu sameeyey qofkaasi ama uu sameeyey. Tusaale waxa la leeyahay as you it, waxaan markaasi dacweeyey ama maxkamad aan la koray the company, shirkadii ayaan waxaan la koray markaas maxkamad ama aan dacweeyey after kadib I slipped on, marka aan ku kufay ama ku turanturooday a banana peel qub moos in their highway, wadadooda hortooda meesha idigin ka soo horjeedkooda, markaasi qub moosii lay marka aan ku dhacay kadib maxkamad ayaa la koray leeyahay. Ajiib. Waxaa ku xiga markaasi 20-ka erey halkaas inuu eegto, waxaa ku xiga page-ka 76, waxaa ku qoran ama ku cusan exercise su'aalo ardayda la rabo inay soo xaliyaan ilaa hado idma sida lamid ah. Page-ka 77 waa su'aalo waxaa la rabaa ardayda inay soo xaliyaan. Waxaa u gudbeynaa page-ka 78 ayaan u gudbeynaa, oo markaasi ay noogu diyaarsan tahay sheeko, sheekadaas oo ay ku dhex lifaaqan tahay 20-kii erey ah hadda aan soo akhrinay, taasoo loogu dulleeya inaan fahamka ereyday aan soo akhrin in kor loo qaada. Ciwaanka sheekadan waxaa laga dhigay markaasi damin chief, damin chef, damin chef, chef ayaa loo akhrinaya chef. Chef inta badana waxaa waaye markaasi kari xirfad sare leh ayaa chef la yiraahdaa. Marka waxaan leenahay ciwaanka, waxaan leenahay karihii xirfadda lahaa ee axmaq ahaa waay damin sheef, haday aynu macleyno waa karihii xirfadda sare lahaa haddana axmaq ahaa. Once there was, beriba waxaa jiray a sheef, karihii xirfad sare leh ayaa jiray, who kaaso was ahaa mean, axmaq ku ahaa ama nacas ku ahaa to his cooks, dadka wax u kariya ayuu wuxuu ku ahaa nin axmaq ayuu ku ahaa oo ku xun. He was mean, sidoo kale wuxuu ku ahaa axmaq oo nin xun uu ku ahaa to the people, dadka who came, ee u yimaado in to eat, inay wax ka cunaan goobtiisa. He charged, wuxuu ku dalacay ee leeyahay charge, xukun ayay noqotaa, eedeen waa noqotaa, laakiin hadda meesha waxay u jirtaa charge, dalacid ama sare u qaadid lacageed ayaa waxaa la yiraahdaa charged. Intuu jirta he charged, wuxuu ku dalacay too much, lacag badan for meals, cunooyinkiisi lacag badan ayuu ku dalacay, meesha $1 eed $3 $4 ka dhigay. Many people, dad badan, were not able, maysan awoodin to afford, inay bixiyaan the cheapest bean dish, saxanka ugu raqiisan oo hadda ah markaasi digirta ah, inay lacag ay kala baxaan xataa maysan awoodin heerka uu gaarsiiyey lacagta uu ku dalacay awood. When his metal oven broke, markii markaasi foornadiisi birta ka samaysneyd ay jabtay. When his metal
oven brok markii foornadii birta ka samaysnayd ay ka jabtay. He did. Markaas isagii not have it fixed, musuu soo hagaajin, musuu soo samayn. Foornadii waxa lagu dubay markaas maqaaxidu ay leed markay halawday waxa loo baahan inuu soo sameeyo musuu soo samayn. So sidaa daraaddeed everything wax walba baked waa uu dubi jiray. In wuxuu ku dubi jiray it burned iyadoo gubanaysa ayuu dubi jiray. Hilib markii loo baahdo in la dubo foorna lama geli jirin, hilibkii ayuu dab inta ku shido ayuu dubin sidaasuu ku gubi jiray, sidaasuu ku dubi jiray. The only light iftiinka keliya ee uu haystaan was wuxuu ahaa from mid ugu yamaan candle shumac. Maqaaxida gibigeed iftiin maysan lahayn, shumac uu keliya ayaa ka darnaa. And the whole place, dhammaan goobtaasi maqaaxidana was wuxuu ahayd mid isdhexyacsan gibigeedba. Sometimes mararka qaar he didn't be muusan sii jirin mishaarka his waiters kabaliyeeriyaasha lacag muusan sii jirin since maadaama they had no funds aysan lahayn wax keeda they had money debts waxaa lagu yeeshtay deyn badan. The chief kariyay xirfadda sare laa ee axmaq ahaa behaved wuxuu ula dhaqmay this arika way all the time sidaanu mar walba u dhaqmi jiray mar lacagta muusan sii jirin. He monitored wuxuu amri jiray ama uu fiirsan jiray the cookies asxaabta wax karinaysa ayuu fiirsan jiray ama amri kari ayeelad wuunu ku qayli jiray haya qaylidii marka if they did not hadaysan sameynin wuxuu qayli jiray things this way isaga siduu rabo hadday wax qaban waayaan waa ku qeylin jiray isagana uu iska daawan jiray monitor iska fiirsan jiray. When they maalin the cooks dadkii wax karinay decided waxay go'aansaday that in markaasi they were tired inay ka daalin of the abuse identity waa ka daalnaydeen and that they would not be passive anymore in badanne ma si caajisi doona ayay dhaheen intaan ka badan go'aan inaan qaadanno kama si caajisi doona ayay dhaheen. Everyone qof walba abuusid wuxuu diiday the chief kariyihii xirfadda lahaa ee markaas meesha ka taliya ayuu diiday. At first marka ugu horeysta they thought waxay ku fikireen about you in him inay isiga dacweeyaan ayay ku fikireen. Instead intay dacweey lahaayeen they tied that up the chief way xirxireen ayaa la yiri kor ayay kasoo lalaadeen with rope waxayse ku xireen harag ayay ku xireen gibigiisba. Now hadda they controlled ayaga ayaa xukumo the restaurant maqaaxida. They decreased waxay hoos ay u dhigeen the price qiimaha food cunadii. They used waxay isticmaaleen the best ingredients waxyaabaha cunada laga sameeyo kuwiis ugu fiican ayay markaas isticmaaleen. And made waxayna sameeyeen large quantities cadad dhowra of food cunooyinka la yaray jiray shan hadii laga sameyn jiray 20-30 ay ka dhigeen. They turned on waxay daareen the lights iftiinkii ay u daareen maqaaxida. The restaurant maqaaxidii was waxay noqotay converted mid isku rogtay into the happy place goob farxadii isku rogtay ay noqotay. For the first time markii ugu horeysay many people dad badan ayaa came to eat u imaan jiray inay wax ka cunaan. The chief ninkii xirfadda kariyaha lahaa Rulaysid wuxuu ogaaday that imikaasi the restaurant's problem maqaaxida dhibka haystay were his fault inuu yahay qaladkiisa bas ayaa maqaaxida haystay. Intaas uu ogaa the chief ninkii kariyaha sara lahaa Leonard wuxuu bartay an important lesson cashira ayuu halkaas ka bartay. The new generous chief ninkii markaasi kariyaha ahaa wuxuu noqday generous mid deeqsi new haddana cusub ayuu isku bedelay. Insistis sidoo kale wuxuu ku adkaystay on giving inuuba siiyaba the customers macaamiishi a free meal cunna markaas wuxuu yiri waxaan basinayaaba free ah maadaama qaladkayga lii tusay wax walba ay tooseen dadkii aan xumeyn jiray cunooyinka free ayaa uga dhigaa yiri. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa cutubkii 12-aad ilaahay hadoo idma cashirkan waxaa ka dambeeyay su'aalo ardaygaal rabo inay soo xaliyaan. Halkan waxaan ku saxnay Alle subxaana wa tacaala ayaa markaasi ina waafajiyey waxaan ku qaladnay naftiina iyo shaydaan ayay ahaadeen. Salaamu.